salaamu ullahi caleykum waraxmatu wbarakaatuhu kulan waraagsan meel walbo oaad joogtaan iyo si walba ooaad nola socotaan halkani waa dunida for kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira xaalada waddanka ethoobia haddii aan ku bilowno barnaamijkan waxa aan kusoo qaadan doonaa markii uu antony bilka yimid wadanka ethoobiya waxaa si weyn loo hadalhayey xiriirka labada wadan ee ethoobiya iyo maraykanka wanaagsanaan doona iyo calaaqaadkii oo dib u soo laabanaya iyo sidoo kaleto in layska calol xaarto arimihii markii horeeto ay dhinacyadu isku maandhaafsanaayeen laakiin ma aysan noqonin midaas ee beddelkeeda dowladda maraykanka ayaa war ayna dowladda ethoobiya jeclaysan doonin marnaba kasoo saartay dagaaladii woqooyiga wadanka ethoobiya ka socday labadii sane ee lasoo dhaafay dhowaana lasoo gabagabeeyey dowladda ethoobiya waxa ay filaysay in ay garabistaag ka hesho dowladda maraykanka waana kii aan halkan idinku soo gudbinay barnaamijkii kan ku horreeyey oo ka hadlayey arrimo la xiriira cod si ay dowladda ethoobiya u dirsatay maraykanka oo ahayd in lacag labaatan bilyana ay ugu deeqdo si dib loogu kaba kaabayaashii kala duwanaa ee burburay xilligii dagaalada iyo dhaqaalaha wadanka uo hoos u dhacay sidaah uu wasiirka wasaaradda maaliyadda ee wadanka ethoobiya axmed shide maxamed oo u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka aan idhahdee maraykanka antony bilke kadib wadaxaajuodyadaasi sidaasi la mid ah qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasada waddanka ethoobiya falanqeeya diblomaasiyiin safiiro iyo sidoo kaleto siyaasiyiin horeeto oo arimaha caalamka aqoonu leh ayaa dhammaantood waxaay ku doodayeen in imatinka antoni bilkan wax badan u ka qaban doono xaaladda xilligan ay ku jirto dowladda ethoobiya ama ay ku jirtayba sanadihii lasoo dhaafay sidoo kaleto ra-iisul wasaaraha wadanka ethoobiya abi axmed cali ayaa waxa uu sheegay dowladda mareykanka inay dhaqangelin doonaan dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey marka la fiiriyo wadahadaladii dhowaan ka dhacay wadamada kenya iyo koonfur africa iyo weliba kii adisababa kadhacay kii magaalada shire ka dhacay iyo sidoo kaleto wadahadallo dhinaca taleefanada ah oo dhinacyadu ay arrimahaasi oo dhan ugu gogolxaarayeen wadaxaajood nabadah oo rasmiya dowlada federaalka e ethoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya kabiya diidanaan ay ka muujinayso in ay kooxda t b l f ay dhinac weli isu buuseyso ayna dowladda si toos ah u soo dhex gelin amaba aysan rabin in ay dowladda federaalkii ku faafto gudaha deeganada tireyga laakiin taa beddelkeeda hadda waxaa soo baxaya in dowladda ethobia ay walwal horleh ka qabto hadal ka soo yeeray dowladda maraykanka wasaaradda harimaha dibadda ee waddanka maraykanka ayaa waxa ay soo saartay war ku saabsan xaaladda dagaaladii dhowaan ka dhacay wadanka ethobiya dowladda maraykanku waxa ay caddaysay in baaditaan dheer kadib ay ogaadeen oo ay ku sameeyeen gudaha waddanka ethoobiya waraysiyo iyo barnaamijyo kala duwan oo dhammaan ay macluumaad iyo xoog ku aruurinayeen in dembiyo kala duwan oo dagaal ay geysteen dhinacyadii ku dagaalamayay waqooyiga waddanka ethoobiya labadii sanee lasoo dhaafay halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac tiro badan iyo barakac burbur hantiyadeed intaba uu ka dhashay xoogaga tigreyga kuwa amxaarada ciidanka eritariga iyo sidoo kaleeto militariga wadanka ethoobiya ayey sheegeen in ay dembiyo dagaal ka geysteen halkaasi kufsi iyo dhaac ayaa sidoo kaleeto la cadeeyey in ay arimahaasi qeyb ka ahaayeen marka la fiiriyo dagaalka dhinacyada uudhaxeeyay oo dowlada federaalka iyo ciidanka militariga waa ethoobiya iyo sidoo kaleto deegaanka amxaarada ciidamadiisaah kuwa deegaanka iyo kuwa maleeshiyaadka faano oo cidna aan ka amar qaadinin marka la fiiriyo haddana waxaa jira sidaasi la mid a eritrea oo dowladda ethoobia taageeraysay dhinacyada dhammaantood waxaa la sheegay in dagaalkii halkaasi ka dhacay ay tacadiyo dagaal ama tacadiyo dhinaca bini aadamtinimada ah ay sameeyeen ama ay ku dhaqaaqeen taasi oo la sheegay dembiyadaasi inay yihiin kuwo ay muhim tahay in la iskula xisaabtamo cadaaladna ay dhinacyada kala duwan helaan tusaale ahaan maamulka deegaanka amxaarado markii uu la wareegay qaar ka mida deegaanada tigrayga iyaga oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalk ethoobiya dhibaatooyin iyo tacadiyo ayaa lagu eedeynaya dilal iyo kufsi iyo sidoo kaleeto dad dilal wadareed loo geystay intaba waa la sheegaya sidaasi lamid a ciidamada eriteria markii ay soo galeen ethoobiya eedeymo kala duwan oo noocaasi ayaa loo jeediyey kooxaha tigreyga ayaa markii ay iyaguna soo galeen gudaha deegaanada kaleto deegaankoodan ay ka soo baxeen waxaa lagu eedeeyey intaa in la eg iyaguna in ay ka geysteen deegaanka amxaarada oo magaalooyin kala duwan dadkoodii ay dhibaatooyin u geystee laakiin gudaha deegaanadooda lafteeda ayaa la sheegay inay tacadiyo ka geysteen maadaama ay jireen dad aan ka soo jeedin tigray ama deegaanadaas asal ahaan aan tigray ahayn kuwaasi oo ethoobiyada kaleeto kasoo jeedo iyagana dhibaatooyin la kulmay xilligii dagaalku ka socday waqooyiga wadanka ethoobiya hadalkani waxa uu yimid xilli xidhiirka labada dal sidaan horeyba usoo xusnay in la soo celinayo islamarkaana dowladda maraykanku doonayso in uu labada dhinac ee ethobia iyo t b l f labadaba ay noqdaan laba dhinac oo saaxiibow ah sida aad la wada socoteen dowladda ethoobiya saaxiib dhow ay maraykanka ahaayeen laakiin markii uu dagaalka waqooyigu dhacay waxaa aada loogu eedeeyey dowladda maraykanku inay la safatay dhinaca kooxda t b l f dowlada federaalka ee ethoobiyana eedeymo culus ayay usoo jeedisay xilligaas iyaguna cadaadiska ugu badan dhinaca dowladda ayay saarayeen kooxda t b lf na ma aysan jirin eedeymo iyo cadaadis ay kala kulmayeen dhinacan kaleeto marka la fiiriyo xaaladda guud iyo xilligii lagu jiray iyo xiisadihii halkaasi ka taagnaa ama ka dhacay intaba taasi oo micnaheedu ay tahay in marka la fiiriyo dowlada maraykanka lagu eedeynayey inay xaggaasi jirto xitaa heer waxay gaartay dowladda federaalka ethoobiya ay diido gebi ahaanba in ay wax saameyna ku yeelato kooxda ee maraykanka ka socotay wada hadalladii oo waxay dhaheen annaga ayay arrintaasi noo taallaa ie hana soo faragelinina afaaraha yagana ha gelina laakiin dowladda maraykanku mar walba arrimahaas isha ayay ku haysay waxaa kaleeto oo jirtay markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee maraykanku yimaado waddanka ethoobiya cadaadiska iyo culayska cidda ka sheeganaysa waxay ahaayeen un dhinaca dowladda ee qoladan kaleeto waxaa aad ay dad badani u sheegayeen in la naasnuujiyey e dhammaantood ayna dowladda maraykanku intaasi oo dhan garab siinaysay dhinacaa kaleeto si kastaba haaatee